walaayaasha iyo waxgaradka degmada Qoriluugood ayaa ganafka ku dhuftey xabad joojin ay soo jeediyeen digooda buuxood leh deegaankan oo ay colaadi ka aloosnay toddobaadadii ugu dambeeyay iska horimaadna ku dhexmaray dadka deegaanka iyo huwanta magaalada Laascaano ayaa si weyn isugu diyaarinaya diriiran kala joogsi lahayn iyo isbarasho cusub oo ay deegaamadaasi mar kale sameeyaan iyaga oo aqoon hore isu laha hadaba maxay xabad joojinta u diideen waxgaradka Qoriluugood ee waqtigan xaadirka ah midida daabkeeda haya dhinaca buuxood lese u jeedo noocyeey ah ayay kala hayeen xabad joojinta ay ku dhawaaqeen warbixinteennan ayaynu ku falanqaynayna deegaanada oo wadaagta ah ee gobolka Sool iyo sidoo kale Togdheer qaybo ka mid ah wada deegaah ayaa waxa ay leeyihiin taariikh soo jireen waxana had iyo jeeraaliba dhex mari jiray iyaga oo ceelka iyo cawskaba wadaaga isku dhacyo kala duwan kuwaasi oo ka dhalan jiray danaha deegaamadaasi iyo dhul duruqsiga oo waqtigaasi ahaa waxa ugu muhiimsan ee ay Soomaalidu isugu timaad labadan olood ayaa si weyn isu bartay maadaama oo ay ood wadaaga hayeen waxana dhex maray diriiro kala duwan oo ay iskaga hor yimaadeen deegaamadaasi Qoriluugood iyo sidoo kale Buuxood leh libinta iyo gacan sarreyntu marka ay deegaan raacdo kadibna waa laga heshiin jiray oo xidid iyo xigtanimo ayaa dhex mari jiray hase yeeshee waqtigan xaadirka ah siyaasad ayaa soo dhex gashay xulufada bariga Sool ayaana waxa ay wadaan dhul ballaar si ay ku wehelinayso huwanta magaalada Laascaano kaasi oo ay isku fidanayaan gobollada Sool iyo Sanaag waxaana si rasmi ah isu bedeshay sheegashadii gobollada tan maadaama oo aanay iyagu majority ka ahayn taasina waxa ay keentay inay furimo cusub ka furmaan deegaamada ay labadan beelood oo wadaagta ka yihiin waana sababta ay colaaddu uga soo cusboonaatay deegaamada Qoriluugood iyo Buuxoodle u dhaxay iyadoo sidaa tahay deegaanka Buuxoodle ayaa ku dhawaaqay kadib diriir dhex martay xabad joojin iyo inay nabad doonayaan ujeedooyinka ay ka lahaayeen oo ay warbaahinta xuquuqal dabagal ku sameysay ayaana waxa ay soo ogaatay in aanay mid dhab ah ka ahayn hase yeeshee ay u golleeyihiin weerar gaadma ah inay ku kala bixiyaan deegaanka Qoriluugood oo waqtigan xaadirka ah isaguna diyaarsan iyo sidoo kale inay dunida iyo deegaamada kale ee Soomaalida u muujiyaan in ay nabadgelyada diyaar u yihiin oo waqtigan xaadirka ah aanay qayb ka ahayn dirirta waana falsafadihii kala duwanaa ee huwantu ay isticmaali jirtay kuwaasi oo loo soo waariday dhinaca Buuxoodle leh dhinaca kale oo ood wadaag la ahaa intii ay jireen baa kuwaasi oo aqoon fiican u leh ayaa ganafka ku dhuftay ujeedka iyo siyaasadda qarsoon ee ka timi degmada Buuxoodle waxana ay sheegeen in aanay xabad joojin diyaar waqtigan xaadirka ah u ahayn maadaama oo daandaansi iyo dal duruqsi uu ka yimi xulufada bariga Sool waqtigan xaadirka ana ay iyagu isdifaacayaan hase yeeshee aanay weeraro ku qaadaynin degmada Buuxoodle oo waqtigan xaadirka ah qaylo dhaantu ay ka timi xulufada bariga Sool iyo sida oo kale huwanta magaalada Laascaano ayaana waxa ay si weyn isaga ilaalinayeen 8 bilood ee ugu dambeysay iska horimaad iyo diriir dhex marta beesha bariga Burco taasi oo ay og yihiin in aanay marnaba libin ka gaadhayn hadafkoodana ay ku noqon karto caqabad iyadoo sidaa tahay sarkaalka huwanta horjoogaha u ah ee cabdimadoobe lagu magacaabo ayaa ciidamo u soo diray degmada Buuxoodle kuwaasi oo weerar ku kala bixiyay deegaanka Qoriluugood kaasi oo ay kala kulmeen iska caabin xoogan iyo khasaare la xadlay deegaanka degmada Qoriluugood oo markiisii horeba iska diyaarsanaa maadaama oo ay ood wadaag yihiin xulufada bariga Sool ayaa waqtigan waxa ay isu diyaarinayaan diriir aan dhammaad lahayn iyaga oo helay saanad casri ah iyo sidoo oo kale gurmad kala duwan wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.